السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا شقي مهما بدن كلن تو وناس كن سو دواده فرنقينتها كسمين انجلش بريمير ليج تدبات كاستمر كل عياره وحا مركه واد كو بلاب دونا داود يا شقي مهما بدن تدبات كشن تونات محالقه برتكولمد انجلش بريمير ليج كولمد لا عياري فضلا داود هدي يا تي صاحب نو عصب دنال كي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كومرنا تدبات كشن تونات اميد كدي وان تدبات دي هور سببته وا بوكسين ديغ مشغول كبريمير ليج بلاودي لحلاتك ديسمبر وحا أنبقى قاد أما لغو باللابي لسا ستي أغرانكو دي جوكتو بربان دعلابي إلا بلقالي ما يونايتد كولان كان عوانا دو حاقات كوحد ما يونايتد صوبتو يونايتد داو دي عشقان بادو حاوصو رقش كو يتبان كولن أسوحيك دي سفر آدين كولن مادي إنجلش بريمير ليج إن دبعان كولان كاستمر كي أو يرتي لبا قول إيكا بادن شباق إيكو بسناين داو دي عشق إما بادن كوح سلا سميسو حا أغودن بيس ما يونايتد oo hadda koor marso kun sagaal boqol konton sagaalkii record iska idlayeen ligaasna waxay sameeyeen 13 kun la isku xigto kulamada horyaalka heerka waad ingiriis kun wal markay ugu yar 10 gool ay ka badan ayaa shabaq koobsanayeen hadii aan soo qaadano kulamadii sabtiga ee ciyaar waxa qaybkii Aston Villa garoonka oo joogan waxay 3 gool ay warkaga badiyeen kooxda Crystal Palace filix ciyaaradkan waxa uu soo ragashay 8 kun shabaq oo inay difaacaan kulamada EPL waana kooxda ugu daafaca fiican xil ciyaaradkan EPL sidoo kale tan naadiga waxa uu soo ragashay haatan 4 kun isku xigta shabaq oo inay difaacaan saas oo ay sameeyeen waxa ugu dambeeyay February 2010 ina akala kulamadii sabdiga la ciyaaray waxaa qayb ka ah Fulham iyo Southampton waxay ku kala baxeen barbardhac ee Everton kulankan ciwaana waxaa qaadatay kooxda Saintiska oo 13 kulan ugu dambeeyay safar aanay kooxdan hal kulan kaliya laga badshay 6 kulan way badiyeen sidoo kale 6 kulan barbardhac ayaa galeen daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaaray waxaa qayb ka ah kulankii adka London derby Arsenal waxay 3 gool halkaga badiyeen naadiga Chelsea kulankan ciwaana waxaa qaadatay ganaal shaka oo dhalshay free kick ama laad xor ah waxay kaga dhigantay daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo ganaal shaka wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markay noqoto kubadaha banaanka laga dhalshay sababtoo ah ciyaarankan 9 gool dhalshay EPL 7 gool ka mid ah wuxuu dhalshay asagoo xirada ganaaxa banaankeeda jooga ama 78% darboyinka uu dhalshay ninkan waxay u badan yihiin banaanka toogta waa ciyaaranka markay EPL haatan goolash ugu badan xirada ganaaxa banaankeeda ka dhaliyo ama waxa loo yaqaan outside the box ka sidoo kale kulamadii sabtiga la ciyaaray xilliga habeenka dambe waxaa qayb ka ahayd Man City oo dabcan 2 gool ibar kaga badiyay Newcastle kulankan ciwaana waxaa qaatay Raheem Sterling oo dabcan muddada uu Guardiola joogay kooxda Man City tan iyo sanadii 2016 kulugu yeeshay 150 gool dhamaan tartamada kala duwan waxay isugu jiraan goolashaas 14 gool caawinaad ka geystay iyo 96 gool shabaq koobsada waa ciyaaranka ugu saameynta badan kooxda City muddada uu Guardiola hoggaaminayo sidoo kale kulankii ugu dambeeyay sabtiga Sheffield United garoonkooda joogan waxay hal gool ibar kaga badis Everton kulankan ciwaana waxaa qaatay Gilva Sigurdsson oo shabaq gaaray ciyaarankan haatan waxa uu soo ragashay daawadayaasha qiimaha badan 7 gool oo kulugu yeeshay dhamaan tartamada kala duwan 18 kulan oo xil ciyaaradkan uu ciyaaray kooxda Everton 3 gool oo shabaq koobsaday iyo 4 gool oo caawiyay halka xil ciyaaradkooda guud ahaan 2019-2020 kulamada uu ciyaaray 7 gool kali oo kulugu yeeshay dhinaca kale kulamadii xadda la ciyaar Leeds United ee bilowday waxay hal gool ibar kaga badiyeen kooxda Burnley ciwaanada waxaa qaatay Patrick Bamford oo gool kula shabaq koobsaday waa goolkii 17aad xil ciyaaradkan English Premier League ka dhaliyo 15 kulan ciyaarankan ka soo muuqday EPL wuxuu noqday ciyaaranka saddexaad taariikh ahaan ee kulamada ugu yar EPL ku gaaray 10 gool waxaa darajadan kaga horeeyaan oo kaliya Mark Fiduka oo 9kiisii kulan ugu horeeyay English Premier League 10 gool ku dhalshay iyo Tony Yabo oo 14kiisii kulan ugu horeeyay EPL 10 gool ku dhaliyay hadii aan soo qaadano kulamadii xadda la ciyaaray waxaa qayb ka ah West Ham United iyo Brighton waxay kula baxeen barbardhac 2-2 kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaranka jaga awoodda badan qadka dhex ka ciyaaray Thomas Sosig oo dabcan shabaqa gaaray tan iyo bishii February markuu bilaabay ciyaarista EPL ciyaarankan waa laacibka goolasha ugu badan madaxa ku dhalshay maadaama 4 gool oo madaxa ku dhalshay waxaana la mid ah ciyaartoyda kale Dominic Calvert-Lewin iyo Harry Kane sidoo kale kulamadii xadda la ciyaaray kooxda West Brom waxay barbardhac 1-2 ku celiyeen Liverpool oo garoonkeeda joogto kulankan ciwaanada waxaa qaatay macallin Sam Allardyce oo 4 kun ugu dambeeyay garoonka Anfield booqday waxa gool daraa uusan la kulmin hal gool iyo 3 barbardhac ayuu ku soo galay waliba 4 jeer ugu dambeeyay macallinkan Anfield uu booqanay wax gool daraa uusan la kulmin 4 naadi kala duwan oo waxayna kaliyeen Sunderland Crystal Palace Everton iyo West Brom sidoo kale kulamadii xadda la ciyaar Wolves Spurs waxay kula baxeen barbardhac hal iyo hal kulankan ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Wolves oo haatan daawadayaash qaban 3 gool ugu dambeeyay EPL ka dhaliyeen kooxdan waxay dhalinayaan ciyaarta markay 5 daqiiqo ka harsan tahay ama markii la gaaray xilliga dhamashada daawadayaasha qiimaha badan waa kulankii ugu dambeeyay todobaadka 15aad EPL la ciyaaray bal markaana soo qaadan kala sareynta horyaalka heerka waad Ingiriiska ayadoo haatan la ciyaaray 15 kulan waxa hoggaaminaysa kooxda Liverpool oo dabcan 32 dhibcood leh 15 kulan la ciyaaray waxay guuleysteen 9 kulan oo kamid ah 5 kulan barbardhac ay galeen hal kulan waa laga badiyay waxay dhaliyeen 37 gool waxaa laga dhalshay 20 gool 17 gool banaanka ku taalo todobaadkan kaalinta labaad waxaa soo gashay kooxda Everton oo 15 kulan la ciyaaray kooxdan waxay leeyeen 19 dhibcood 7 gool banaanka ku taalo
Leicester ayaa ku jira saddexaad sidoo kale 15 kulan ciyaar waxa la isdeed 28 dhibcood 9 gool banaanka u taalo halka Man United ay ku jiraan kaalinta afraad waxa la leeyahay 27 dhibcood kulan baaqi u yahay maadaama 14 kulan ciyaar United 8 kulan goolasteen 3 kulan barbardhac galeen 3 kulan waa laga badiyay 30 gool shabaq koobsadeen waxa laga dhigay 23 gool 7 gool banaanka u taalo Tottenham Hotspur ku jiraan kaalin shanaad waxa la leeyahay 26 dhibcood 17 gool banaanka u taalo Man City la mid ah 26 dhibcood 9 gool banaanka u taalo City 14 kulan kaliya ciyaareen 2 kulan kamid ah goolasteen 5 kulan barbardhac galeen 2 kulan waa laga badiyay waxa dhaliyay 21 gool waxa laga dhigay 12 gool Aston Villa ku jiraan daawadayaashkan badan kaalin 7 oo 28 dhibcood leh 14 gool banaanka u taalo soo kale 13 kulan ciyaar 2 kulan u dhiman Chelsea waxay ku jiraan kaalin 8aad 15 kulan ciyaar waxa leen 28 dhibcood 13 gool banaanka u taalo Blues waxay goolasteen 7 kulan 4 kulan waa laga badiyay 4 kulan barbardhac galeen soo kale daawadayaashkan badan kooxda Blues waxay dhaliyay 30 gool waxa laga dhigay 17 gool hadii aan fiirno daawadayaashkan badan kooxda Arsenal haatan waxay ku jiraan kaalin 15aad ee kala sareenta EPL kooxdan daawadayaasha qiimaha badan waxa u diiwaan gashan 15 kulan ciyaaran 17 dhibcood ay leeyihiin Gunnerska waxay goolasteen 5 kulan waxay barbardhac galeen 2 kulan waxa laga badiyay 8 kulan 15 gool shabaq koobsadeen waxa laga dhalshay kooxda kubadda cagta Arsenal 19 gool 4 gool banaanka u taalo saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan waxay kaliin Fulham oo ku jira 18aad waxay leeyihiin 19 dhibcood West Brom waxay ku jiraan 19aad waxay leeyihiin 8 dhibcood Sheffield United waxay ku jiraan kaalinta 20aad oo waxay leeyihiin 2 dhibcood ay leeyihiin bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan English Premier League iyo xogaha kooxaha laga diiwaan geliyay naadiga goolasha ugu badan dhalisay waa Liverpool waxa uu diiwaan gashan 37 gool dhalshay 15 kulan ciyaareen Chelsea waxay dhaliyeen 30 gool Man United waxay dhaliyeen 30 gool laakiin kulan baaqo ah Leicester waxay dhaliyeen 28 gool Aston Villa waxay dhaliyeen 27 gool Everton waxay dhaliyeen 26 gool waxa la mid ah kooxaha Southampton iyo soo kale Spurs halka Leeds United ay dhaliyeen 28 gool West Ham United 10aad ku jiraan waxay dhaliyeen dabcan 28 gool dhanka Basque waxa uu gaaminaysaa Liverpool oo dabcan 9871 baas oo gool ku dhahan sameeyay Man City waxay sameeyeen 9296 baas oo gool ku dhahan Chelsea waxay sameeyeen 9045 baas oo gool ku dhahan Leeds waxay sameeyeen 7718 baas oo gool ku dhahan Arsenal waxay sameeyeen 7677 baas oo gool ku dhahan Leicester waxay sameeyeen 7620 baas oo gool ku dhahan Southampton waxay sameeyeen 7578 baas oo gool ku dhahan United waxay sameeyeen 7465 baas oo gool ku dhahan waxay ku jiraan kaalin 8aad halka Everton ay ku jiraan 9aad waxay sameeyeen 7365 baas oo gool ku dhahan 10aad waxay ku jiraan Brighton oo sameeyeen 7267 baas oo gool ku dhahan dhanka shabaq ilaashadka Aston Villa lagu magaalay 8 kulan shabaq oo ilaashteen 13 kulan ciyaareen Man City 7 kulan shabaq oo difaaceen Chelsea 16 kulan shabaq oo difaaceen halka Burnley Leeds United Leicester Spurs min 5 kulan shabaq oo difaaceen kooxaha kale Everton Liverpool naadi kale waxa u soo ragashay min 4 kulan shabaq oo inay difaacaan dhanka Crosse waxa uu gaaminayaa Leeds United 339 Crosse oo gool ku dhahan ay geeyeen West Ham United waxay geeyeen 383 Crosse oo gool ku dhahan Liverpool waxay geeyeen 319 Crosse oo gool ku dhahan Chelsea waxay geeyeen 316 Crosse oo gool ku dhahan Aston Villa waxay geeyeen 314 Crosse oo gool ku dhahan Arsenal waxay geeyeen 309 Crosse oo gool ku dhahan Brighton waxay geeyeen 286 Crosse oo gool ku dhahan waxa la mid ah kooxda Wolves Fulham waxay geeyeen 281 Crosse oo gool ku dhahan halka Burnley ay geeyeen 279 Crosse oo gool ku dhahan dhanka markii aan fiirno daawadayaashka badan kubad heysashada waxa ugu sareysa kooxda Man City oo 60.7% kubada heystaan Liverpool kubada waxay heystaan 60.1% Chelsea kubada waxay heystaan 57.1% Leeds kubada waxay heystaan 56.8% Southampton kubada waxay heystaan 53.5% EPL waxa ugu dhisbin xun kooxda Fulham 31.2 casaan qaateen Arsenal 43.3 casaan Leicester waxay qaateen 32.2 Aston Villa waxay qaateen 62.2 casaan waxa la mid ah kooxda Everton kubadaha joog sare ku socda labada iskula bood aerial duel ku waxa ugu sareysa Everton 56.8% ku guuleysteen Chelsea waxay ku guuleysteen 54.9% Aston Villa waxay ku guuleysteen 54.7% Man United waxay ku guuleysteen 54.6% Man City waxay ku guuleysteen 53.7% shot per game markii aan fiirno EPL waxa ugu badan Aston Villa celcelis ahaan ku nool bixiyeen 16.5 darbo Liverpool ku xigaan 15.6 darbo Man City waxay xiriiraan 15.4 darbo Leeds United waxay xiriiraan 15.1 darbo Man United xiriirada 14.3 darbo dhanka baas accuracy waxa ugu sareysa Man City oo 88.3% baaskeeda saxan yahay Liverpool 88.3% baaskeeda saxan yahay Chelsea baaskeeda wuxuu saxan 88% Arsenal baaskeeda wuxuu saxan 84.2% Man United baaskeeda wuxuu saxan 83.6%
English Premier League daawadayaasha kuma badan ilaa iminka 15 kulan la ciyaaray qiimaha shabakadu iskor dhan wal markii laga eego waxa ugu sareysa Aston Villa oo haysta 7.16 dhibcood waxa lagu qiimeeyay Liverpool waxay haystaan 6.87 Chelsea waxay haystaan 6.86 Man City waxay haystaan 6.86 Everton waxay haystaan 6.83 15 dhibcood waxa lagu qiimeeyay bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan statistics ka maxaa laga diiwaan galay dhanka ciyaartoyda gool dhalinta waxa uu gaaminayaa Mohamed Salah oo 7 kan aan shabaq gaarin laakiin 13 gool u leeyahay ciyaartoyda kala Dominic Calvert-Lewin Everton u ciyaaro Homin Sava ka tirsan Spurs iyo Jamie Vardy oo Leicester waxa uu soo rogashay 11 gool shabaq inay koobsadaan Patrick Bamford iyo Bruno Fernandes waxay dhalisay 11 gool Harry Kane wuxuu dhaliyay 9 gool Callum Wilson wuxuu dhaliyay 8 gool Wilfred Saha wuxuu dhaliyay 7 gool Tammy Abraham wuxuu dhaliyay 6 gool dhinaca assistiga macaawinaad waxa uu saray Harry Kane 10 gool u caawiyay Kevin De Bruyne 7 gool u caawiyay Bruno Fernandes oo Man United iyo Jack Grealish Aston Villa min 6 gool u caawiyay Robertson Liverpool 5 gool u caawiyay ciyaartoyda kale Jack Adams oo Southampton u ciyaaro Chris Waller ka tirsan West Ham United Lucas Digne Everton Jack Harrison Leeds United iyo Matheus Cunha oo Leeds waxay caawiyay min 4 gool dhinaca markii aan fiirana baaska wili waxa ugu saray Rodri waxa uu soo rogashay ninka inuu sameeyay 1069 baas oo gool ku dhahan waxa ku xigan ciyaartoyda kale Robertson oo sameeyay 1109 baas oo gool ku dhahan Jordan Henderson Liverpool asigana sameeyay 1059 baas oo gool ku dhahan Courtois Zouma asigana wuxuu sameeyay 1063 baas oo gool ku dhahan Pierre-Emile Højbjerg oo Spurs wuxuu sameeyay 1043 baas oo gool ku dhahan James Ward-Prowse oo Southampton wuxuu sameeyay 1015 baas oo gool ku dhahan Robin Diaz oo Man City wuxuu sameeyay 997 baas oo gool ku dhahan Yuri Tielemans oo Leicester wuxuu sameeyay 996 baas oo gool ku dhahan Fabinho Liverpool u ciyaar wuxuu sameeyay 988 baas oo gool ku dhahan Michael Keane Everton wuxuu sameeyay 974 baas oo gool ku dhahan dhinaca shabaq ilaashad ku waxa ugu sare Emiliano Martinez oo 8 kulan shabaq is difaacday Ederson Man City wuxuu shabaq is difaacday dabcan 7 kulan markii aan fiirna Alex McCarthy oo Southampton ah sidoo kale Edward Mendy oo Chelsea min 6 kulan shabaq oo difaacdeen Hugo Lloris oo u ciyaar Spurs Alan Messler ka tirsan Leeds United ninka lagu magacaabo Nick Pope oo u ciyaar Burnley iyo Kasper Schmeichel Leicester waxa uu soo rogashay min 5 kulan shabaq oo inay difaacdaan Rui Patricio Wolves Lucas Fabianisco ciyaar West Ham United iyo gol hayaalkan waxa uu soo rogashay min 4 kulan shabaq oo inay difaacdaan dhanka dishibilinka EPL markii aan fiirna ciyaartoyda daawadayaasha qiimaha badan Bizuma ugu dishibilin waxa uu ciyaaray kooxda Brighton 4 digniin casaan oo qaatay waxa la mid ah Luke Mahalovic oo ciyaaray Crystal Palace iyo Egan oo ka tirsan Sheffield United dhinaca kale ninka lagu magacaabo Tore Mingis Aston Villa 3 digniin casaan oo qaatay waxa la mid ah Lodestrom oo ciyaaray Sheffield United hadii aan fiirna Shootberg game-ka Premier League waxa ugu badan Harry Kane 3.7 darbo kulan oo badiyada cilaalis ahaan waxa ku xiga Patrick Bamford Leeds United oo ciyaaray 3.6 darbo kulan walba cilaalis ahaan Mohamed Salah waxa la mid ah 3.6 darbo kulan walba Kevin De Bruyne asigana xiraa 3.4 darbo Sadio Mane asigana xiraa 3.1 darbo kulan walba cilaalis ahaan markii aan fiirna daawadayaasha badan qiimeynta bandhigga ciyaartoyda ilaa iminka 15 kulan English Premier League la ciyaaray shabakadu iskorad hadii dhan walba laga eego waxa ugu sare Jack Grealish Aston Villa oo ciyaaro 13 kulan oo ciyaaro wuxuu haystaa 8.1 10 dhibcood lagu qiimeeyay Harry Kane ku xiga 15 kulan ciyaar Spurs ka tirsan 7.83 haystaa Bruno Fernandes oo Man United 13 kulan lagu soo bilaabo kulan badal ku soo galo wuxuu haystaa 7.67 James Rodriguez oo Everton 10 kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.63 Mohamed Salah oo Liverpool markaan fiirino ninkan wuxuu ciyaaray 13 kulan lagu soo bilaabo kulan badal ku soo galay wuxuu haystaa 7.16 10 dhibcood lagu qiimeeyay bal markaana soo qaadana Premier League Team of the Week ama todobaadkan kooxdu ugu wanaagsan EPL shabakadu uu iskara soo bandhigtay goolhay waxaa loo doortay Messler oo ka tirsan Leeds United wuxuu helay 8.19 dhibcood lagu qiimeeyay daafacyadu waxay kala yihiin Yoel Matip oo Liverpool 8.1 helay iyo ninka lagu magacaabo House oo ka tirsan Aston Villa 8.1 helay labada garbood waxay kala yihiin Target oo Aston Villa 8.1 helay iyo ninka lagu magacaabo Carl Walker-Peters oo ciyaara kooxda Aston Villa oo 8.2 helay dadka dhex markii aan fiirin waxay kala yihiin Anguissa oo ciyaara Fulham 8.7 helay iyo Sosig oo ka tirsan kooxda West Ham United 8.3 helay labada garbood waxay kala yihiin El Agassi oo Aston Villa 9.3 helay iyo Bernard Traore oo ciyaara kooxda Aston Villa 8.2 helay dhanka weerarka waxay kala yihiin Ferran Torres oo Man City ah oo 7.8 helay 10 dhibcood lagu qiimeeyo iyo Ole Watkins oo ciyaara Aston Villa oo 8.6 helay 10 dhibcood lagu qiimeeyo daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana kulamada English Premier League la ciyaarayo maanta isniin hore laga ciyaar doona mashquulka EPL waxa dhaaf 18 December maanta isniin waxa jiraan 3 kulan la jiraan waxay kala yihiin Crystal Palace oo dhawaynaysa Leicester kulan soo gali doona 12 maqrana xilliga geeska Afrika Chelsea waxay la ciyaaraysaa Aston Villa kulan soo gali doona 8 December xilliga geeska Afrika Everton waxay la ciyaaraysaa Man City kulan soo gali doona 11 habeen xilliga geeska Afrika hadii aan fiirno kulamada talaada la ciyaaraa 19 December waxa dabcan bilaabi doona
Brighton oo la ciyaaray Arsenal kulankan wuxuu soo gol doonaa 9:00 xilliga geeska Afrika isla waqtigaas kale waxa score iman doonaan Burnley iyo Sheffield United Southampton iyo West Ham United iyo West Brom iyo Leeds United halka kulanka ugu dambeeyay talaadada Man United ay qaabilaan Wolves kulankan wuxuu soo gol doonaa 11:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika kulamada arbacada la ciyaaray markii 4-da December Spurs iyo Blaves waxay soo dhaweeyaan Fulham kulan soo gol doonaa 9:00 xilliga geeska Afrika halka Newcastle ay qaabilaan Liverpool kulankan wuxuu soo gol doonaa 11:00 habeenimo xilliga geeska Afrika daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan falanqaynta ka sameeyeen EPL dabaadka 15-aad kulamada la ciyaaray intaasan ku soo celinayna fadna firkiin ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.